معادك FTMS جامعة بريغ أفريكا يا حفلد وقبطي أرضي دميستي كلية دا وحبرشادة وربحين توركن وحسيان بقاضي يا عبد قني أحمد محمد أبوصاصك الصدري أرضي دا نايا دميستي كلية دا وحبرشادة معادك FTMS جامعة بريغ أفريكا وحانا مناسبة اللي وقبته هول كامل براسة بوصاصو iyadoo ay ka qayb galeen gudoomiye ku xigeenka jaamacadda bariga afrika gudoomiyaha dalada waxbarashada ahliga ee been xilbanaan ka tirsan baarlamaanka puntland macallimiin iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu casumay dhinka kulliyadda waxbarashada ee jaamacadda bariga afrika cabdirsaaq axmed xuseen ayaa ugu horeen sharaxay tirada ardayda dhameystay kulliyadda waxbarashada ee macadka FTMS ee jaamacadda bariga afrika ka badi ardadan oo tiradoodu tahay 17-18 arday oo bartay cilmiga bulshada anoo ku hadlaya magaca kulliyadda waxaan ku soo dhaweynayaa in ay ku soo biiraan qaybta digriiga 2 sano ee ugu harsan waxbarashada jaamacadda kulliyaddu waxay ku soo dhaweynaysaa gacmo furan iyo qalbi furan iyo adeegyadii waxbarasho oo ay u baahnaayeen oo sidii meeshii uga sii socda maanta waxaan halka ka qalinjabinayaa macallimiin ka mid ah macallimiinta ka baxda jaamacadda bariga afrika gaar ahaan kulliyadda social sciencska macallimiintani waxay ka kooban yihiin 17 macallin muddo 2 sano baan waxaan soo wadnay kulliyaddan macallinnimada ee waxbarashada aanu maanta halkan u fadhino qalinjabinteeda intaa ka bacdi waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa maamulka macadka gudoomiyaha dalada ahliga ee waxbarashada ee been ee puntland iyo xildhibaan cismaan oo ka tirsan baarlamaanka puntland oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka sheekeeyay muhiimadda waxbarashadu ay leedahay jiilka soo baxaya oo dhalinyarada ah oo ardada ah sida wanaagsan wax loo bari lahaa loo hagaajin lahaa ee wax weyn loo soo saari lahaa bay ka dadaalaysaa waxaa laala wixii markaa ka qayb qaatana aad bay u soo dhaweynaysaa marka halkan maanta waxaa ka qayb qaadanaya sida macalinka uu sheegay macalimiin iyagoo in service ah intooda badan oo iskuulaadkana ka shaqaynayay haddeerna waxa weyaan tababar usoo qaatay oo runtii dee waxay qaateen cilmi waxay qaateen tactica iyo xirfad dadka wax la baro kulliyaddani waa kulliyadda keenta ama si dadban usoo saarta dhaqaalaha ummadeed iyo wadajirka ummadeed horumarka ummadeed amniga ummadeed dhammaan wixii arrimo bulshada yidhaahdo si dadban bay qayb mid walba qayb uga tahay oo aanay kulliyadaha kale uga ahayn ayay iyagu si guud iyo si gaarba uga tahay mar kasta maxamed maxamuud ciise awowe gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda bariga afrika oo munaasabadda soo xiray waxa uu ka sheekeeyey muhiimadda waxbarashada isagoona la dardaarmay ardayda maanta dhammaysatay kulliyadda waxbarashada ee macadka FTMS ee jaamacadda bariga afrika waxa ugu muhiimsan oo maanta kale la sheegaa waxa weeye macalimiin baa tihiin macalimiin macalin furaan waa warshadda wax soo saaraysa talooyinkii dhinacyo badan baa laga istaagay warshaddaas laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo bulshadeennan soomaaliyeed waa bulsho meelo badan ka dhaawacan oo dhiig ka da-ayo way dhaawacan tahay dhinac walba waxbarashada waa ka dhaawacan tahay oo dhaqaalaha waa ka dhaawacan tahay oo amniga waa ka dhaawacan tahay oo siyaasadda waa ka dhaawacan tahay oo meel allaale meeshaa fiisid umadeen oo caafimaadka waa ka dhaawacan tahay meel walba ka dhaawacan tahay meel aad ugu farxaysid male meesha aad ku farxdo wax unba kuu soo baxaya dhaawaca marka qayb muhiim ah oo bulshadii dhaawacyadii haysay ayaa ku aadan tihiin waxaan rabaa inaan idhaahdo nimo dhallinyaraa baa tihiin oo kulligiin hadda dadeennu aad u yari tahay go-aana waa inaad qaadataan bulshada tan dhaawacan sidee baan wax uga bedelnaa ugu dambeyn munaasabadda ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan qaar ka mid a macallimiinta iyo sidoo kale maamulka macadka FTMS ee jaamacadda bariga afrika cabdiqani boos SBC boosaaso